calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kumbaylka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada jimca ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah beesha caalamka oo cadaadis xoogan saaraysa madaxweyne farmaajo kadib shirar dhex maray saciid dan iyo axmed madowe iyo midowga musharaxiinta mucaaradka isla markaasina iminka u soo jeesteen madaxweyne farmaajo inay cadaadis xoogan saaraan wakiilada beesha caalamka ee uu hoggaamiyo wakiilka qaramada midoob ee soomaaliya james isoma ayaa kulamo kala gaar ahi khadka internetka kula yeeshay musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada jubbaland iyo puntland kulankii ugu dambeeyey waxay la yeesheen madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani iyagoo laba kulan oo ka dhacay aaladda zoomka ayaa ay la yeesheen musharaxiinta madaxweynaha ee muqdisho ku sugan iyo madaxweynaha jubbaland axmed madoobe iyadoo dhammaan kulamadaasi looga hadlay ismariwaaga ka taagan doorashooyinka iyo sidii xal looga gaari lahaa xogta laga helay shirarkaasi ayaa sheegaya in wakiilada beesha caalamka ay dhinacyada kala duwan wax ka weydiiyeen caqabadaha haysta doorasho la isla ogol yahay iyo sida ay u arkaan xalka waxayna ururiyeen fikradaha ay qabaan dhinacyada kasoo horjeeda dowladda federaalka soomaaliya iyadoo sidoo kale kulamo iyo xiriiro la sameeyeen madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada kale wakiilada beesha caalamka ayaa dadaal ugu jira in la qabto shir weyne ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo maamul goboleedyada arrintaas oo ay taageereen musharaxiinta saciid dani iyo axmed madoobe laakiin uu diiday madaxweyne farmaajo oo hadda lagu cadaadinayo inuu shirkaasi qabto ama ay beesha caalamka si gooni ugu qabanaysa xerada xalane islamarkaasina wixii kasoo baxaahi lagu diriqi doono madaxweyne farmaajo haddii uu diidane loo aqoonsan doono inuu si toosa u yahay qaswade islamarkaasina inta kale loo qabto doorasho si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo haddii uu ku sii adkaysto beesha caalamka waxaa ka go'an in ay ayaga shirweyne u qabtaan inta kale qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska qaramada midoobey ayaa lagu yiri iyagoo sii wada kulamada khadka internetka ahi oo ay la yeelanayaan madaxda soomaalida ayay saaxiibada caalamka ku booriyeen madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani in uu sii wado xal u helidda caqabadaha doorashooyinka dalka iyadoo loo marayo wadahadallo iyo isu tanaasul dhab ahi dhinaca kale muxuu yahay ujeedka kulanka sheekh shariif sheekh axmed iyo cali guudlaabe oo ku dhex maray magaalada muqdisho madaxweyne ahi shabeelle ayaa kulan la qaatay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaadka eed sheekh shariif sheekh axmed waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ahi oo la xiriira arrimaha siyaasadda ee dalka madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali guudlaabe xuseen ayaa hoygiisa ku booqday shariif sheekh axmed waxaana labada mas-uul ay si gaar ah uga wada hadleen xaaladda maamulka hirshabeelle iyo arrimaha doorashooyinka dalka ee dhowaan dalka ka dhici doono madaxweynaha maamul goboleedka hirshabeelle cali guudlaabe xuseen ayaa dhowaanahan waxa uu kulamo gaargaar ahi la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo madaxda mucaaradka ahi si kastaba ha ahaatee cali guudlaabe oo ah nin fashilmay ayaa ilaa iminka 7 cisho in ku dhow uusan weli caleemasaar helin asigoona gebi ahaanba loo diiday inuu ka dego gobolka hiiraan maadaama reer hiiraan ay yidhaahdeen ninkani xog ayo fila soomaaliya ku keentay nama soo maro dhinaca kale xog xasaasi oo fadeexad ku ah hirshabeelle al-shabaab oo la wareegtay deegaano hoostaga jowhar waa caasimadda hirshabeelle wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka shabeellada dhexe waxay sheegayaan in dagaalyahanada ka tirsan al-shabaab ay saacadii lasoo dhaafay la wareegeen deegaano dhowr ah oo hoostaga degmooyinka jowhar iyo raagaceelle ee gobolka shabeellada dhexe tuulooyinka ay qabsadeen al-shabaab waxaa ka mid ahi war ciise oo jowhar u jirta in ka yar 20 kilomitir iyo sidoo kale tuulooyinka qoor dheere gefyo jabada carbeed iyo dabagaab oo hoostaga degmada raagaceelle al-shabaab waxay 10 kilomitir u jiraan degmada raagaceelle halka jowharne ay ka qabsadeen tuulo hoostagta oo lagu magacaabo war ciise taas oo markii hore ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda soomaaliya caasimadda maamulka hirshabeelle in ka yar 20 kilomitir ayay ururka al-shabaab u jiraan xaalad cabsi leh ayaa ka taagan qaybo badan oo gobolka shabeellada dhexe lamana oga sida ay xaalku noqon doonaan al-shabaab ayaa sidaan oo kale 2 maalin ka hor la wareegtay deegaanka mashalaay oo hoostaga degmada qoryooley ee gobolka shabeellada hoose kadib markii ay isaga soo baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa amisom oo ku sugnaa 3 sano lasoo dhaafay mashalaay oo dhacda intuu dhexaysa magaalooyinka qoryooley iyo buulamareer ayaa ah deegaan istaraatiiji ah islamarkaasina muhiim ah isu socodka labada magaalo iska daa in ay weerar tagaan ciidamada dowladda soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey soo banaynayay fariisimo muhiim ahi iyadoo markii ay ka baxaan ay dib ula wareegayaan ururka al-shabaab taasi ayaa ku caddaynaysa dowladda federaalka soomaaliya in gebi ahaanba ay ku fashilmatay amniga iyo la dagaalanka ururka al-shabaab fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiga xildhibaan wasiir faqi oo la kulmay waalidiin ka walaacsan wiilashoodii ee elitaria loo qaaday islamarkaasina dowladda federaalka soomaaliya inkirtay wasiir faqi ayaa hooyooyin iyo aabbayaal la kulmay islamarkaasina sheegay in uu farmaajo iyo fahad yaasiin ka doonayo wiilashii halkii ay geeyeen
وزير كأمنيجا جودها قال مدق أحمد معلن فقي أهن حلبان قرن يا مامل كدق ماذا قال كعيو يتلياش هي أذها أمنيجا كلن كل قاتم مقال ذا قال كعيو والدين إسوق جراه يوين يا أبيال مال ما هندم بكعبنا يي عرور تودي أو أسكر أهان دل كدب ديس اللوغو قاضي سنة كي هرب اللو جيسي والدين تأيا وزير كأو شيغي إن ويلة شودي أي سنور إيو وعالك هينين تن إيا سيدي إلتريا لوغو قادي بشي فيبراي لابكوني لبا تنكا سيدو كلان أي والوال بدنكو دالي سي ورر كبراها بلوشادا لغو وريجينا يو أو تلماما يا إن ويلة شودي أي كخيب غالين دقال كيتو بيا كدح سعودة سيداس أو غيرنا وحي دولة دقال مدوك إيا مدحدي ذا كدال بدن إن أي كالين تو ذاك جيستان سيدي ويلة شودي حوك تكو ساب سن إيا سحدا أي أي كوهيلي لهايين سيدا أغو نقصها بدن وزير فقي أي والدين taw sheegay inuu la wadaagayo dareenka ka muuqda ayna ku dadaalayaan sidii caruurtooda xog looga heli lahaa dhamaanteen waxaan nahay waalidiin wax dhalay oo og xanuunka iyo walwalka uu leeyahay hadii caruurteena aan weyno ama war dheelo leh laga soo sheegi waayo sidaas awgeed ay dawladda galmudug iyo madaxda u hawlgali doonaan sidii xogta rasmiga ahi ee la xiriirta wiilashiina aad heli lahaydeen waxaan la xiriiri doonaa hay-adaha dawladda federaalka soomaaliya ee ku shaqada leh ama haya xogta ku saabsan wiilasha ayuu yiri taasoo uu la jeedo in ay la xisaabtami doonaan amaba ay la xiriiri doonaan hay-adihii kala duwanaa ee qoray ciidankaasi ugu horeeyo Fahad Yasin Nisa dawladda Soomaaliya ayaa beenisay warka sheegaya in askar tababar u joogay Eritrea laga qayb geliyay dagaalka Ethiopia ku qaaday gobolka Tigreega hasa ahaatee waalidiin badan oo shaki badan qaba ayaa doonaya inay helaan xogta saxda ah ee ku saabsan halka ay ku dambeeyeen caruurtoodii si kastaba ha ahaatee wasiir fiqi ayaa waxa uu yiri waalidiinta annaga ayaa idinka mas'uul ahay isla markaasina galmudug wixii ka maqan annaga ayaa u raadinayna dawladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedkastana waxaa looga baaqayaa dadkooda inay halkaas iska soo diiwaan geliyaan isla markaasina maamul goboleedkaas ay dawladda federaalka Soomaaliya kula xisaabtanto dhinaca kale golaha wasiirada oo ansixiyay guddi muhiim ahay shirka golaha wasiirada Soomaaliya oo shirku doominayay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa lagu ansixiyay guddi sare ee maamulka hay'adda qaran ee naafada Soomaaliya xubinka banaanatay guddiga madaxa banaan ee xuduudaha iyo federaalka iyo xubin laga saaray guddiga maamulka hay'adda badroolka Soomaaliya golaha wasiirada ayaa warbixin la xiriiray amniga guud ee dalka ka dhigaystay wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka gaashaanka waxayna tilmaameen in ciidanka qaran ay u diyaarsan yihiin sidii loo xaqiijin lahaa amniga iyo xoreynta dalka xubnaha golaha wasiirada ayaa wadajir uga tacsiyay geeridii gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo lagu dilay magaalada Muqdisho fal nasiib darro ahna ku tilmaamay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho waxayna fareen hay'adaha ammaanka in baaritaan dhab ah lagu sameeyo sababta keentay dhacdadaasi wasaaradda caafimaadka ayaa golaha la wadaagtay warbixinadii ugu dambeeyay ee caabuqa 19 iyo dagaalka ay wado dawladda ee la xiriira sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa dhibaatada uu leeyahay xanuunkaani geesta kale dawladda federaalka Soomaaliya war cusub ka soo saartay dilkii gudoomiye dhagajoon wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay dilkii ka dhacay magaalada Muqdisho loogu geystay gudoomiyihii hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise dhagajoon wasiir dawladda wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Farxaan Cali Axmed oo la hadlay warbaahinta dawladda ayaa marka hore ka tacsiyay geeridii marxuumka wuxuuna sheegay in wax laga naxo ay tahay inuu ku baxo gacanta ciidamada amniga qaranka Farxaan Cali Axmed ayaa sidoo kale sheegay in gacanta lagu dhigayo saraakiishii askartii ku sugnayd goobta oo dilka ka dhacay isaga oo shaaciyay in haatan ay ku xiran yihiin xarunta CID-da isla markaasina lagu weydiinayo su'aalo dheeraad ah waa wax laga naxo in ciidamadeeni uu gacantooda ku baxo waxaana cadeynaynaa in saraakiishii ciidamadii ku lugta lahaa dilkii gudoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise in gacanta lagu dhigay oo baaritaan dheeraad ah la marsiinayo sidoo kale wuxuu wasiiru dawladda intaas si raaciyay cidii ku lugta lahayd sharciga ayaa la horgeynayaa waqti dhow ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay dadweynaha Soomaaliyeed inay isdajiyaan kana war sugaan natiijada baaritaanada socda ee ay wado dawladda Soomaaliya si kastaba ha ahaatee dilkaasi iyo hadalka soo yeeray Cumar Finish ayaa shalay barnaamij xoogan waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho isla markaasina shacabka Soomaaliyeed ay ku dalbanayaan cadaalad أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار ديك ديك فضلا نلا تشوك و سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنوغو عصوبتاي مع السند